دل کودم عدی دستم دن تو دارم عدی کردم دل کودم عدی دستم عدی نورانیو دریال عدی نبادیو تگانی عدی نورانیو دریال عدی نبادیو تگانی عدی کوئلین تدرانا عدت کاسو مالی لانا ایبا تو الو کتی ایبا تو الو کتی عدت کاسو مالی لانا ایبا تو الو کتی ایبا تو الو کتی دل کودم عدی دستم دن تو دارم عدی کردم دل کودم عدی دستم عدی نبودیو تگانی عدی نرالیو دریال عدی نبودیو تگانی عدی نرالیو دریال عدی کوئلین تدان عدت کاسو مالی لانان ایبا تو الو کتی ایبا تو الو کتی عدت کاسو مالی لانان ایبا تو الو کتی ایبا تو الو کتی. سعادت يلاتو سلام بعد متيساتي
seerana halkan siin jigaw lahay haddii lagu ku tudo samaydaadii adkay salka loogu joojiyi sadkaagii waad heshay haddii lagu ku tudo samaydaadii adkay salka loogu joojiyi sadkaagii waad heshay yaal ee waxaan barnaamij gaar ah idin ka diyaarinay ee xuska 18ka May sida magaalada Burco laga xusay ee waxaan wax ka waydiinay dadka kala duwan ee ku nool magaalada Burco waxaan ay hadaladoodu banaayeen sida tan ee waxaan wali bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalay xuska 18ka May oo maanta laga dabaaldegay magaalada Burco dhinacayga waxa taagan mid ka mid ah ee waalidiinta u soo labisay ee ubadkooda ee markii hore ku soo dhawayay TV-ga badcas السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا يا أنا كفرح صراحي كستدي تبنك مي ما شاء الله طلق يجا يسوع من لبون شعل هاي الحمد لله برواقية بش بش بنور رجينا كو فرجلين تكو وضع يشق شق أنت أنا وحنون لنا هاي إلى هاي نطب نقط ضبالة عيدا كي يجي تشيد كو تشرنا بسم الله إلى هاي وحنو كبر ينا إن إلى هاي كو قوليه hambali ayaan u direynaa hambali iyo Soomaaliland madaxdeeda qaranka Soomaaliland hambali aanu leenahay ma sha Allah dalkayaga waan jecelahay een halka waxa taagan carruurtaadii aad u soo labistay aad calanka ugu soo labistay een dareen noocii ah ayaad ka qayb qaansan xuska 18 aad iyo aad farxad aad u weyn baan ka qayb qaadanayna anigu ah jaamacad wise waxaan markii hore salaam ayaa saxaafadda madaxbanaana walb gaar ahaan badacsta 24 waxaan kaga qayb qaadanayaa 18ka May aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sanad guuray 72aad iyo 18ka May 1990kii maalintii aan calanka kaga dhawaaqnay Burco in Soomaaliland aad baan u salaamayaa sanad guurada 72aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay sanad guuradeeda insha Allah taala inuu ictiraaf iyo barbash iyo barwaaqo ku gaadho dadka Soomaaliland iyo shacabka wax magaratadaana waxaan leeyahay waa Soomaaliland ka laga faa'iideysto qaranimadeeda iyo jiritaankeeda oo hal iska ilaaliya cadawga dabada kaga imanayo oo aan la isku mashquulin bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuu een gudahaan waxaan hambalyey u dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisa baa kaga sugeeyeen waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka 18ka May oo maanta oo 15kii May ah duruufo jira ogood aan xuskoodii ugu dareernay gobollada iyo dimooyinka dalka waxaan leeyahay een qiimaha qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland bay ku jirtaa wada jirka iyo horumarka bulshada waan ku hambalyeynaya wax kasta oo ka soo horjeeda qaranimada iyo jiritaanka umadana in meel ugu soo wada jeesano si gaar ah waxaan u hambalyeynaya ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland een gaar ahaan ciidanka jiida ee dib iyo dheefba u hura qarankan iyo nabadgelyadiisa maanta waan xuseyno maalinta qarankana in kaga jira difaacida dalka jiida hor waxaan leeyahay guuleysta ee dhinacayga waxa taagan maamulka xigeenka madaarka waana goobta lagu qabanayo ee xuska 18ka May ee markii hore waxaad ku soo dhawaataa TV-ga aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa waan ku soo dhaweynayaa mar labaad aad baa loo wanaagsan yahay salaam ka qayb qaadanaysaan waxaan kaga qayb qaadanayna anagoo shaqaale weynahayagii aad u dhan dhinac walba dhinaca suguuratiga haday noqoto dhinaca ka qayb qaadashada ee dhin may haday noqoto dhinaca soo dhaweynta iyo martiqaadka gobolka Togdheer aan ku martiqaadnaan ku soo dhaweynay garoonka Burco si munaasabada lagu qabto ee dhimayda kaasoo suguuratiga iyo amnigiisa iyo quruxdiisa ay sugan tahay taasaanu aad ugu soo dhaweynay madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirada la socda aad baan u soo dhaweynayna halkana waxaan ka salaamayaa maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah gudoomiyaha ee beelaha ee gobolada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa idinmayda
jumhuuriyadda Soomaaliland ka dhamaantood ka dhacaysa iyo qaranimada Soomaaliland aad iyo aad ugu hambalyeynaya waxaan leeyahay hambalyo hambalyo haday tahay waxaan salaan halkan uga diraya jumhuuriyadda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo ciidamada qalabka sida qeyla duwan iyo shacabka reer Soomaaliland dhamaantood waxaan leeyahay hambalyo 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 tiidimay waxaan kala salaamayaa ciidamada qalabka sida ciidamada asluubta ciidamada biliska shacabka jumhuuriyadda Soomaaliland anagoo maanta ku dabaaldegayna barcowa 18 meel meeshi maalinta calanka Soomaaliland laga taagay waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland guul baan leenahay guul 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 waxaan leenahay isku duubnaada amniga adkeeya budlaana waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliland dad fargelinta ka dayweydo waxa kugu dhici doonta sida caadada iyo dhaqanka u ahayd Soomaaliland irbaxa kulul oo aanad mahadin doonin dhinacaygan waxaa taagan mid ka mid a dadka iyagu ku dabaaldegayay fardaha bal dareenkaaga marka hore kusoo dhowo dareenkaygu waxa weeyaan nimadii fardaha ayaan ahay waxa weeyaan aad iyo aad baa farxad iyo nooga muuqataa bogaadeen iyo caleemo qoyan oo kusoo dhoweynayna maydan maadaama ood ciidanka fardaha tihiin kolay waxay u badan yihiin farduhu waxay leeyihiin cilmi ugu gaara marka la kaxaynayo bal wax xoga ma naga siin kartaa waa kaa siinayaa cilmiga waxa weeyaan cid annaga barra cidnaga mida baa macalimiina cidnaga mida waa macalimiina fardaha annaga barra cilmiga waxa weeye dadkaan qoorna iyaga iska eryayaba ma yaqaanaan cilmigana annaga barra markaan qofkan garanayno kale miyaanay dhibaato ku noqonayn inuu kaxeeyo faras waa ku dhibaato waxyeelo badan baa ka soo gaadhaysa qofkan garan cabdishareer Soomaaliland ugu baaqay gacma isqabsiiyo nabadgelyo ayaan ku baaqayaa israacaan jumhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi dhammaan shacabka Soomaaliland oo dhan waxaan ku nabadgelyaa farxadda maanta aan idin aad iyo aad dareenkayga ugu faraxsanahay waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo maalinta qaranimada Soomaaliland oo ah maanta oo 18kii May yacni rabadaanta awgeed dib loo soo dhigo 15 ay maanta bishu tahay waxaan kale oo iyana aan halkan doonayaa inaan ka salaamo madaxweynaha qaranka ciidamada qaranka oo saaka yacni ka dagaalamaya jiida hore iyaga oo guulo xoog leh ka soo hooyay marka intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waa inaa u midowdaan dalkiina oo ay iska saartaan waxyaabaha yaryar ee la sheegayo idinku dhex jira maxaan ku ciiday oon dareen kula wadaagay shacabweynaha reer Soomaaliland gobolkii Toog dheer anoo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda isla magaalada Hargeysa hubaal gobolka Toog dheer aad iyo aad baa looga xusay waxaanan aad ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastay joogaan hadday noqoto dhalinyaro waayeel culimo oo diin dhammaantood waa kuwo ka qayb qaatay munaasabadda maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18ka May waxaan kaloo halka ka arkaa warbaahinta iyo aad ugu hawlan soo tabinta muuqaalo aad u qurux badan iyo waliba ka qayb qaadashada intii karaankooda ah waxaan hubaal aad iyo aad uga helay sida wacan soo dhaweynta ay u sameeyeen maalinta qaranimada oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi uu laba cisho soo hormariyay waxaan kaloo halkan hambalyo u dirayaa maamulka iyo hoggaanka iyo garwadeenka kala gadisan ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Bihi Cabdi Maxamed Siciid Gaxnuug adiga laftaada aad baan kuu salaamayaa guul insha Allah bismillaahir raxmaan raxiim waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta ee adduunka joogta waan salaamayaa waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta adduunka joogto ciidamada qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka golayaasha baarlamaanka golaha deegaanka gobolka Toog dheer waan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa haweenkayaga ururka Nool waan ku faraxsanahay maalinta Eidiin May Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu calankayaga noqdo kii jira ee jooga Ilaahay ictiraaf ma siiyo raxmaan raxiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh nagu sameeyay maalintan farxadda leh waxaan aad iyo aad u samaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seelici dhammaan reer Soomaaliland dal iyo dabadmada jooga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo farxaddeen ha waartaan leenahay intaa in leegna ha sii jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qato wixii shar wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankayga qaranka ee ku sudan jiida ee cadowga naga hor joogana waxaan leenahay markasta gacantiina sarreyso idinkuna aaminu dhaha aad iyo aad baan idin salaamayaa intaasan ku darsan ku badbaahadiya ee waynu baranayee rabow
baskanaga xijaab ayo walaay ayo walaay walaa hayadaba imadaxi waa wada madaxe tila sahayday oo midii la salaamay saabka loho tumay oo madaxba waa kala hadhene tashku ka madhoo ayo walaay ayo walaay walaa hayadaba markaan ciidamadayo calanka haarka ayay xadu iga kacda wasabahinaya xubnuhu ii kala furmaan xaladaha fahmaa oo waan ku dhaartahay rabbi yo wax dhiiba ka dhowr waana dhigooda hinunoho waynu dheelaynaa dhinacayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka degmada burco maxamed xasan jaamac xoday oo ka qayb qaadanaya xuska sanad guurada 72 guurada 18 may ku soo dhowo guddoomiye tifiga badcas waan dhowney gaaxnuug iyo hadda saxaafadaba aad baa mahadsantii ugu horreyn waan halkan doonaya inaan uga mahad celiyo ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyey 72 guuradii kasoo wareegtay gooni istaagii jamhuuriyadda soomaaliland ilaahay baa mahadaa leh isaga inoo gartay in khasaarihii inugu dhacay ilaahay subxaana wa tacaala inuu dib inooga soo celiyo barlamaadka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxweynaha qaranka ugu horreeyo iyo dhammaan qeybaheeda kala duwan ee bulshada waxaan halkan mahad gaara u dirayaa mujaahidiintii dalkan xoreysay intii dhibaatana ilaahay u naxariisto inta dhaawacantayna in subxaana wa tacaala uu daweeyo oo caafimaad siiyo agoontii iyo ubadkii ay ka tageena runtii ilaahay samriyey maa dhammaanteen buu ka siiyo waxaan halkan mahad kale u dirayaa ciidanka qaranka oo isaguna runtii difaacan qaranka dhexda u xidhay bulshada reer soomaaliland guud ahaan waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbashii barwaaqo haynagu gaadhsiiyo si guud baan leeyahay haloo ilaaliyo ummadda reer soomaaliland waa walaalo hadday wax dhacaanna wax loo baahan yahay walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii lagu dhameeyo dee inta ugu muhiimsan waxa weeye uun in midnimada guud ee qarankana la wada ilaaliyo intaa ugu muhiimsan aad baan u mahadsantahay daawadayaal barnaamij la mid a intaynu ku kulmi doonno waxaan iskaga tegaynaa anigoo ah maxamed siciid gaaxnuug iyo sidoo kale muuqaal qaadaha sakriya dhoolo yare dhammaantay dhammaantii waxaan iskaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu